macadka saadaasha hawada Itoobiya ayaa sheegay in cimilada maalmaha soo socda ay muhiimad weyn u yeelan doonto daboolidda baahida biyaha ee dalagga guga, dhirta joogtada ah iyo beeraha. Warka ka soo baxaya macadka saadaasha hawada ayaa sheegaya in roobab baahsan ay dii doonaan 9 maalmood ee soo socda. Waxaa la tilmaamay in roobab fudud iyo kuwa culus ay heli doonaan deegaanka Koonfur Galbeed, Galbeedka iyo Waqooyiga Galbeed ee dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in cimiladu ay muhiimad gaar ah u yeelan doonaan haqabtirka baahida biyaha ee dalagyada xilliga hore ee la beeray, dhirta iyo khudaarta kala duwan. Uu si wanaagsan uga qayb qaadan doono diyaarinta iyo abuurka dalagga, inay muhiimad weyn u yeelan doonto kobaca dalagyada muddada fog iyo dhirta joogtada, iyo sidoo kale korriinka geedaha iyo dhaqdhaqaaqa dhirta beerista cagaaran ee Galbeedka iyo Koonfur Galbeed. Sidaa la sheegay in roobabkan la heli karo ay muhiim u yihiin kor u qaadidda koraanka dhirta ee dhulka, xoolo dhaqatada iyo daaqa xoolaha, iyo helitaanka biyaha la cabo. In ay qoyaan badan laga filayo gaar ahaan beeraha dalagga ee ku yaala dhulka buuraleyda, kuwaasoo heli doona roobab xad-dhaafa biyaha oo ku jiibsada dalagyada. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo nidaamka biyaha iyo xakamaynta fatahaadyada. Roobab dhexdhexaada amaba sareeya ayaa laga filayaa Takazaha Hoose, Dhexe, Abay Baro, Okobo, Omo, dooxooyinka Webi Shabeellaha Sare iyo dooxooyinka Ganaale Dawa. Waxaa la tilmaamay in xaaladani ay door wanaagsan ka qaadan doonto sidii ay dooxooyinkani u heli lahaayeen biyo wanaagsan, isla markaana ay kor u qaadi doonto heerka biyo xireennada ee la isticmaalo ee waraabka iyo tamarta.